waa munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maamulka degmada Yaaqshid baad ee sportiska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshid taas oo lagu soo bandhigay macallinka cusub ee degmada Yaaqshid hoggaamin doona tartanka kubada cagta degmooyinka gobolka Banaadir waxana sanadkan macallinka degmada Yaaqshid noqonaya macallin Cabaas Maxamed Xasan iyadoo xalay la soo bandhigay heshiiskiisa isagoona ka hadlay aragtidiisa in Yaaqshid uu hoggaamiyo sanadkan dhammaan xalay gudoomiyaha sportiga ee degmada Yaaqshid xaaladda hawlweynadiisaba idinkaaga mahadcelinaa hawaay fursada ay siisay inaad degmada faa'iido u hoggaamiyo kulliyanay Cabaas ahaan qorsheega meen sanadkan aad degmo ku soo laabto xalay degmada maqaamku u sare loo gaarin koob lagu guuleysto way finalna waan gaaray koobna waan qaaday لكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك اشخاص يمكن ان guleystayaasha tartanka kubada cagta xidigaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo markii ugu horeysay ee la qabtay ay degmadii ugu horeysay ee ku guuleysatay ay noqotay Yaaqshid taasii oo reer Yaaqshid uga dhigan gul weyn oo ay gaareen gudoomiyaha degmada Yaaqshid Saliban Fargaax ayaa ka hadlay munaasabada isagoo tilmaamay in ciyaaruhu muhiim u yihiin bulshada isla markaana ay ka degmo ahaan horumari doonaan ee macallinka cusub ee degmada Yaaqshid macallin Cabaas oo aan dhamaantii wada naqaano oo aan sanadkan nasiib u yeelanay sida la socotaan sanadkii hore degmada Yaaqshid markay ciyaareysay way soo gaartay semi-final ama afar dhamaadkii soo gaartay وفينalka hal kulan kaliya ayaa u harsanaa ayadoo hal kulan waa saasay tahay ee kulamada dhamaan gruubyada iyo quarter finalka ee ciyaartaba waxa go'ay semi-finalka waxa go'la shabaqeeda laba tafsiirin ayadoo ambition ka seesato shabaqeeda la soo taaban ayay wixii ku hartay rigoore 9 daqiiqo kadib marka nasiibkan reebay sanadkan insha Allah taala waxa rajaynayna ilaahay dadaal ma dayacay nasiibki inuu nala socod doono aan dadaalka iyo juhdiga aan galnay insha Allah taala ina ka guuleysan doono sida banaan waxa lagu guuleystaa wadajir iyo midnimo insha Allah taala waxa rajaynayna dhammaan maamulka degmada Yaaqshid sportiska dhalinyarada haweenka macallinka degmada dhammaantood si u dhan yihiin waxaan rabnaa inay dhammaantood anagoo mideysan aan koobkaas sidaan u qaadi lahayn aan u diyaar garowno sidoo kale waxaan rabnaa waa inaad ogaataan degmada Yaaqshid macallin Cabaas kaliya ma haysato waxay haysataa macallin Cabaas waxay haysataa macallin Hanad sidoo kale waxaa la jooga macallin Cabdiftaax oo dadka u yaqaan macallin Aawo oo naadiga horseed hoggaamiyo marka dhammaan annaga degmada Yaaqshid waa nawal baa ka dhisanaa sanadkan insha Allah tacaala waxaa naga dhiman waqtiga kaliya naga dhiman insha Allah tacaala waa gaari doonaa ugu dambeyn gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diiri iyo ayaa soo xiray munaasabadda isagoo ciyaartoyda Yaaqshid academy ballanqaad u sameeyey rajiyo hadduu ilaahay yiraahdo sportiga waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inaad tartamada culus ee degmooyinka ee furmi doono inaad qayb xoogla ka qaadan doontiin halkaasna ay kasoo bixi doonaan dhalinyaradii maaragtay qaranka u ciyaari lahaa liban yare oo halkan maaragtay naadigiisii kaansaday caawa liban halkaas uu istaagmo maadaama uu caawa wiilashii yaryaray oo iyaguna imaada halkan naadigiisii ha yimaadeen halkan wiilashii yaryaraa dabcan liban isagoo yar ayuu aad u dadaalay waxaa muuqata inuu uu yahay nin soo socda annaguna hadduu ilaahay yidhaahdo waa dhiirogelinaynaa haaruun waa mahadsan yahay sida maaragta uu ballan qaaday inuu maaragtay garab istaagi doono gudoomiyaha Saliban Fargaax waa isaguna sidoo kale ay halkan ka sheegeen inuu dhiirogeliyey جواهر ما جواهر وأيضا أنا ملاينا إني دبنت في مقال تاعي
وأيضاً عاوة هلك اللي راك الشيء مركا الدولة هي رهدو ليبان يو نادي سارونا الدولة هي رهدو وحن بلغ هذا يا عاوة وحافيز كي يقول ما نسا وقبل كا يماركت سبورت كا قبل كبنادر كم ذا حبنان أنا هدو إله إيران السي جوهرة هذا يتيم كذا بهدو إله إيران أنا مركان إدين كذا مستعد دونه صفة على إدين قلبه يدونه هدو إله إيران نعم محدين عرضه فيه سمعلي كابل تي في بقدر شو وافي وابليكيشن عصري وصفة تطبيق مامورن كرتو أديك دمالي ديد سيدا سهل إي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بنجيجا يا ديك إسكارسين توكو سهلة يا إن الصومالي قيمة جبنكو سوعة كرتو وافي وحد كل استعمال كرتها جودة هدلكا يدافعها دوندا كلا سودك بلاي ستور أما بي ستور وافي يسكو حرها غرب جوكتا يا غران جوكتا انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو كهذا البلاشة